waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu door karoon aad wararkay ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn: xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka Khaatumo maalmihii ugu dambeeyay wada hadallo socday ayaa maanta magaalada Hargeysa ku kala saxday heshiis. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabe ee gobolkaasi Saraar ayaa sameeyay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan maamulka gobolkaasi. Taliska ciidamada dabdamiska Soomaaliland wuxuu telefishinka Star ugu warbixiyay dhaawacyo kala duwan oo loo geystay ciidamada dabdamiska mar ay ku jireen howlgal. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha ku diriray ee gobolkaasi Hiiraan. Siyaasi Cismaan Awr Liqe ayaa sheegay in qusiliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa ay calanka Soomaaliland hoos u dhigtay isagoo eedo kala duwan u jeeday qusiliyaddaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan heshiisiina. Wararka caalamkana waxa ugu waaweyn: boqoradda dalka Ingiriiska ayaa booqatay qoysaskii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay sarta dheer ee ku taalla magaalada London. Qaar ka mid ah xildhibaanada wakiilada dalkaasi Zambiyana waxay seexdeen xilluu madaxweynaha dalkaasi Zambiya khudbad u jeedinaya golaha wakiilada dalkaasi. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haddana ku soo dhawaada wararkeena fiisan, balse intaynan u gelin wararkeena fiisan, aynu ku nasanno qadar xayisiisa.